حكومة سومالي لان ايا امر دول دكتاي قبلك اوضل حلقة اي قبلك صور لأسو جيدي سي وحا اي دنتو دو كجرتو وحانا مدوين كي وقدن بيسي حيسا دي كتاق نايد مقالة الله سعان ووض ايضا او مقالة بورا من اقوح لقدر ايماي هسي اشي ارين تاسي وحا بيني يددك ديگان كاسي او وحا اي شيغين انان اي سومالي لان وحبرنا افسانين وقت كان حاضركا warbixinteena waxaynu ku falaqaynaynaa fariimo macno weyn xambaarsana oo ay xukuumadda Soomaaliland u kala dirtay gobolada Awdal iyo Sool madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Sayliic ayaa waxa uu sheegay gobolka Awdal oo uu ka soo jeedo inaanay siinaba uga hari karin difaaca qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland oo loo baahan yahay inay heel iyo hoob la garab taagnaadaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee hawlgallada ka fulinaya magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool Mr. Sayliic ayaa waxa uu sheegay inta kulo dheeraad ah mar walba ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhirigelin u baahan yahay taasi oo dadka reer Awdal ay kaalin muhiim ah iyo rukun culus kaga jiraan jamhuuriyadda Soomaaliland waqtigan haadirka ana ay tahay lagama maarmaan inay taageero mugiyo miisaanba la isla garab taagaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhinaca kale Mr. Sayliic iyo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay dadka reer Sool inuu u diraayo fariin nabadgelyo oo sida oo kale caafimaad wadata dagaalka wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho ayuu yiri waxana loo baahan yahay inaad dib isugu noqotaan oo sida oo kale nabadgelyada iyo xasiloonida ku soo celisaan magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool ma aha markii koobaad ee madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Sayliic uu ka hadlo xaaladda magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool horena waxa uu sheegay Cabdirisaaq Khaliif Axmed inuu ku xadgudbay sharciga iyo dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland kaasi oo u baahan yahay in maxkamad la soo taago sida oo kalena waajibkooda ay ka gudan doonaan xildhibaanada golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland Sayliic ayaa fariimo iska daba tagay u diray deegaanka uu ka soo jeedo ee gobolka Awdal kaasi oo uu sheegayo in ay ciidanka qaranka iska garab taagaan sida oo kale deegaamada Awdal ayaa iyaguna si weyn u garab taagan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyaga oo kaalin muhiim ah kaga jira jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland gobolka Awdal oo waqtigan haadirka ah aqoonta iyo sida oo kale horumarka ba dhulka Soomaalida horseed u ah ayaa ay mudan tahay inuu ku daydo gobolka Soolna ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.